saarifalayaasha magaalada Burco oo shir kula yeeshay xarunta maamulka gobolka Togdheer gudida nabadgelyada ee gobolka iyagoo isla qaatay in go'aankii xukuumadu ka soo saartay sarifka lacagaha la meel mariyo markii uu hadaba shirkaasi soo idlaaday ayaa waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha saarifalayaasha ee magaalada Burco Gamaal Maxamed Cali iyo gudoomiye xigeenka saarifalayaasha Ibraahim Jaamac Nuur Giir waxaanay ganacsatada u soo jeediyeen inay isticmaalaan lacagta shilinka Soomaaliland lacagta lahaalaanta lacagteenu jeebkaaga iyo qasnadaada qof walba ku aamin qofka doonaya suuqa inuu sixir baran sameeyo ee lacagta qalaad ee doolarka doonayo ee sixirka saayidka ku doonayo annaga talaabo ka qaadina hadhowayna soo dhumani qofka meheraha isteed ee laanta qaadan waayayna ee qaadan waayay Soomaali laanta ugu sharciga ku qabanaya qiimaha aad ku qaadanayso waa 600 iyo gacanta hore waa 600 isteetan gacanta dabana waa 700 waxaan la hadlaynaa dadka aan lacag alaabtooda dibadda uga iman ee localka sida khudaarta hilibka caanaha waxyaalaha la midka iskuulada leerka telefoonada wixii local ah ee adeega localkii waa inuu ku qaataa lacagta Soomaalilanta waxaanu isla qaadanay inaanu bulshada u sheegno maanta inaanu gacanta hore 680 ka siino gacanta hore 680 gacanta dambana 700 inaanu ka siino maanta laga bilaabo waxaanu sheegaynaa inay bulshaduna laantooda aanay nagu soo wada afrugin ay qof waliba laantiila inaga leh doolar ma lihiin inay wax ku iibsadaan shirkadaha shidaalka iyo kuwa leerka iyo bakhaarada iyo dukaamada amar waxaana loo siiyey cid kasta oo ku tallaabsata khalad iyo sarfleyaasha dhammaanba cid kasta oo khalad ku tallaabsata oo hadday kaalintii hadday wax kasta sahayba ku tallaabsatay inay sixirkii sixir dheeraada ku darto gacantii hore iyo hadday kiyada magacan ku dartaba inaan amar u qabno inaan soo xidhno waxaan u sheegnaa shacabka reer Soomaaliland in qof walba lacagtiisa aamino oo waxa weeye lacagtiisa wax ku iibsado oo waxa weeye sarfaha lacagta lagu soo xiray laga daayo sarfuhu reer Burco dhan lacag qayb karaya waxa weeye qof walba lacagtiisa aamino bakhaarka lacagta lagu la aamino bakhaarka lacagta la qabto islaarka lacagta la qabto khudaarta lacagta la qabto waxaan halkan farin uga dareeyaa dumarka shir mudaharaadayay waxaan leenahay annagu baahidiina doolar dabooli kari mayno waxa weeye lacagtiina aamina kaashka markay soo qaataan ee suuqa imanayaan sarflihii ma awoodo inuu Burco dhan doolar siiyo sababtoo ah adiga waa xirmay meelihii dhaqaalaha doolar ka soo bixi jiray sarflihii baahidii dadka bulshada Burco ku nool ma wada dabooli karo qof walba laantaad hayso ka bakhaar haysto inaga bakhaar ka soo iibso ka barnada keenay ka barnada ka iibiyo uge waxa weeye iskuulada iyo leerka iyo macaamilaha iyo inta la wax la fariin laan qaataan waxaasna halkaas ka hadlay barasaab xigeenka gobolka Togdheer ahna ku simaha barasaabka Maxamed Diiriye Xayd waxaanu digniin u diray cid kasto isticmaal weeda shilinka Soomaaliland wax Alla wixii ka hor imanaya wareegtada in tallaabo sharci ah laga qaado gobolku wuxuu go'aan ku gaadhay malcadadaha quraanka iskuulada prefetka ganacsada bakhaarada raashinka iibiya leyrka meel kasta oo ay ka socoto ganacsi ka socdo in lagu qaato shilinka Soomaaliland kaalmaha shidaalka waa ka mid kaalmaha shidaalku waxa aanu faraynaa cidda qaadan weyda shilinka Soomaaliland ee shilinkooda nacda in liisa kale laga qaaday tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono qiimaha lagu qaadanayo waa gacanta hore waa 680 gacanta labaadna waa 700 wixii waxaa ka badan waa suuq madow Mahad Cali Goodir TV-ga Caalamiga Star Burco